madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timiday abwaan cabdikariin faarax qaray oo xanuun dhanka wadnaha ugu geeriyooday magaalada muqdisho. madaxweynaha ayaa dhambaal tacsiya ah u diray guud ahaanba ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, saxaabta, ehelka iyo bahda fanka iyo suugaanta uu ka baxay, wuxuuna alla uga baryay inuu jannatul firdowse ka waraabiyo. allaha u naxariistee marxuumku waxa uu 1943 ku dhashay magaalada xeebeed kohob iyo gobolka galmudug. sannadkii 1943 ayuu fanka ku soo biiray, isagoo ku soo kordhiyay hal abuur cusub oo ku aadan dhinaca cod samaynta iyo habka laxanka loo saaro heesaha. waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kooxdii iftiin ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo lagu xasuusan doono horumarintii uu ku lahaa fanka, dhaqanka iyo suugaanta oo in ka badan 50 sano uu ka shaqaynayay.